dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali uu amray ciidanka difaaca qaranka inay tallaabo military ka qaadaan TPLF oo ku eedaysan in ay weerareen saldhigyo ciidan oo Itoobiya ku yaala. Warar ka soo baxay ayaa sheegay in hadda gobolka laga jaray internetka iyo sidoo kale telefoonka, gaar ahaan magaalada Mekelle. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa sheegay in xukuumaddu uu dulqaadkii ka dhammaaday kadib markii Tigreegu soo gudbeen sidii uu hadalka u dhigay dilinta cas. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Abiy Ahmed Cali sanadkii 2018, xiriirka Tigreey iyo dowladda federaalku ma ahayn mid wanaagsan, waxaana marar badan dhacay isku dhacyo dhex mara ciidamada iyo dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee, weerarada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay dalkaasi Itoobiya ayaa ah kuwo iyagu nabadgelyada si weyn khalkhal u gelinaya. Khalid Fantastic Telefishanka, gobolnimo Hargeysa.